taas waxay ku tusinaysaa marka qaran ahaan inay nahay wadan qani ah laakiin isticmaalka aynu isticmaalnaa aynu ka isticmaalnaa khayraadka badda ilaahay na siiyey inaanay boqolkiiba hal ay ka yar tahay. Kalluumaysigu waxa weeyaani sector weyn oo ka mid a qaybteenna wax soo saarka dalka weeye. Adigu weygi hal maalin baan iibsanaa markaan ugu aanay aanug faamiligayga keliya iska nahnay markay dadka noo yimaadaana weygii laba jeer ama saddex jeer meelahaas. Nabadda wadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenan waanu ku eegi doono kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba sida ay bulshadeedu ay uga faa'iidaysato. Kalluumaysiga ayaa sanadadii u dambeeyey dadku si xoog leh ay u soo gelayeen islamarkaana ay fahmayeen khayraadka ku duugan badda dheer ee Somaliland. Barnaamijkeenan oo xalqadiisa koowaad ama qeybtiisa koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan ku wareysan doonaa Salebaan Aadan Cismaan oo ka mid ah nimanka dhallinyarada ah ee muddada dheer kusoo jiray dhinaca badda. Salebaan, waxaan dhowr su-aalood aan ka weydiin doonaa kalluumaysiga qiimaha bulshada uu leeyahay iyo weliba isagu sida uu uga shaqeeyo. Salebaan, kusoo dhawow barnaamijka kalluumaysiga iyo telefishinka qaranka ee Somaliland. Waa dhowey Mukhtar, waan ku dhowahay. Waan mahadsantii insha allah taan barnaamijka qayb galo markaa waan ku dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Salebaan kulli inagu kamaradina eegina haddii ilaahay ilaah insha allah. Ugu horreyn Salebaan, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijkan kalluumaysiga bal haddaynu dadka aan ugu iftiimino horta waa maxay kalluumaysi? Kalluumaysigu waxa weeyaani sector weyn oo ka mid a qaybteenna wax soo saarka dalka weeye. Kalluumaysi haddii aad doonaysaan waxa weye kalluumaysi dhawaan kalluunkii lasoo baxdo ood yeelato waxyaabahii lagu soo qabanaya aad leedahay sida doonyihii xirfadii lagu soo qabanayay qalabkiisii. Marka kalluumaysigu dadushan ka naqaan, lakiin kalluumaysi marka la doonayo waa inaad u diyaar garowdo oo baddii gasho adigoo magaranaysa qalabkii badda la qaadanaya doontii qaadanaya soo kalluumaysanaya si aad uga soo baxdo cilmi ballaani sida loo soo baxdo khayraadka ku duugan markaa badda khayraadkaasoo badan inagu kalluunka kulle ka naqaana laakiin noocyo badan oo dadka maamulka aqoonin haddii lasoo saaro ayaa jira aanay garanaynin. Markaas noocyo kalluunku fara badan yahay laakiin kalluun baa la isku lahaa. Noocyada aniga ka cunno waxaa kamid a kalluunkan biyaha sare mara iyo hoosta mara. Waxaa kaloo kamid a kalluuma ayna soo saarna weli ayna cunin sida lobsterka, argoosatada, karaabiska, noocyo badan aynaan isticmaalino badda ku duugan adduunkana ka qaali ayaa jira. Salaam, haddii aan kasoo noqdo su-aasha ahayd waa maxay kalluumaysi, bal in yar waxaad noo kormartaa taariikhdaadii kalluumaysi iyo weliba muddadii badda aad kusoo jirtay sidaad uga faa'iidaysatay iyo weliba bal taariikhdii dheereed ee aad kusoo taxnayd dhinaca ah badda. Maasha allah, kalluunka kolley anigoo ardayda maray sardesemen 2004 maray galaaska toddobaad ayaanu kalluumaysiga bilaabay anigoo markaas ku jiray. Markaas awel shaqadeedu ahaan jirtay, gelna waxbarashadana ku jiray, bacadlana ka shaqayn jiray. Markaas ayaan kalluumaysiga bilaabay 2004 haddeela imka ku dhex jiraa. Haddaa ka waramasaan ku bilaabay adu fakarkaas khayraadka badda inaan ka faa'iidaysto ayuu ba igu dhalatay. Waagi hore xitaa waxaan arki jiray kalluunuhu inaanu ahayn wax iska hooseeyo oo aan laga shaqayn karin, waa iskuulka dhigan jiray. Laakiin waxaa dhacday inay fakarkaas igu soo dhashay inaan badda khayraad ka faa'iidaysto 2004 bilaabay. Weliba safadaan ku bilaabay sifo aad u cajiiba ahayd. Hargeysa ani wax ka dhigan ayaan imi, markaas fasaxii kasoo noqday ayaan imi. Markaas waxaan ku bilaabaan imi kalluunka. Markaas dad yar baan ka shaqayn jiray, ilaa saddex shirkadood ee ku shaqayn jiray. Waxay soor kamid ahayd Alximra shirkad ayaa kamid ahayd, shirkad kaloo tisil ayaa kamid ahayd. Marka aad bay u yaraayeen. Shirkadda Gamuur aduu afar shirkado meelahaas ay ahaayeen waqtigaa shaqaynayay. Marka anu gaadiid maan lahayn, waxaa soo qaatay hesbogas yar, lacagna maraakeeskan kalluunka lagu rutayo oo ilaa kontikii la qaada. Waxaan kala soo qaatay lacagna waxaan sitay $50. Marka Hargeysa ka yimi oon fasaxa ku maqanaa anu barbaramka warwato wax ka dhiganayay, dabeetana kalluunkan ka iibsaday tikada kalluunka inta tegay ayaa kalluuma an markaa aada loo cunjay, dadkana aada looma aqoonin. Laba nooc, toonaha nooc kamida iyo nooc libax kamida.
labada item ayaan qaadi jiray, dabeysana waan iibsan jiray, hargeysana u diri jiray. Aduu shaqada kalluunkaaga isaga soo bilaabay. Maasha allah maanta alxamdulilah soo socday tadawur saan waday, markii dambe sheer baan iibsaday. Haddana waa kasii kordhiyey broses, meheradaan furtay burca iyo hargeysaan meherad ka furay. Aduu dhaqaalihii wuu kobcay, sanad kadib baan laash iibsaday, way socotay. Alxamdulilah maanta alfadx weya shirkada alfadx fishing waa kambani lixda gobolba kalluunka geeya, ilaa lasocon doon geeya. Duniya badanna waad iibsaday? Duniya badanna aduu waan iibsaday, imka lixlaasha shaqeeya saddex aniga leh, kuwan foolfayaashe shan laatan kun la siiyo. Marka de khayraadkii maasha allah waan ka faa'iidnay. Maalintii aan bilaabayeyna way u adkayd oo aan arkayey weel yaroo aada u yar kees yar iyo shan kun doolar baan haystay. De maanta alxamdulilah waa aniga allah duniyaha saddex duniya shan laatan kun laga siiyey, badaas ma kasoo saaray, dalkana kama bixin. Marka waxa weeyaan khayraad loo baahan yahay ka faa'iidaysano runtii, weli waxaan taabayaa inaan wax badan kusii kordhin lahaa haddii aan suuq dabada weliba heli lahayn. Tallaalkal kuma keena. Marka waxa weeyaan khayraad dihin aan ugu baaqayna insha allahu tacaala inaan dadku ka faa'iidaysan, weliba khaasatan dhalinyarada. Anu xilligan ka shaqeynaya xitaa hawlahaas aan ku jiray shaqada aan bilaabay, mar un nayda waxa ku jirtay taariib baa ku jirtay. Laakiin markaan dalkii ka shaqeeyey dhaqaale kaga geldeliyey, de kuwa dhoofa waa maanta intaan ka qabsaday aan qabsanba. Sidaa daraaddeed de waan ku dhiirigelinaa dhalinyarada dhowrna waan ka hadlay mar jaamacadda sharaxa ka qayb galay dhalinyarada aad baan ugu dhiiriyaa in khayraadka badooda haddii xirfadaysa loo soo qabanayo, imika hadaad badda gasho maalintii oo too qabsato shan kiilo, shantii kiilo waa toban doolar wey. De waad kafin nolol badan baad kafin kartaa noloshaada, dareerkaaga. Marka waa arrin loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano dadka dhalinyarada fikirkee xirfadaha lehna aan ugu baaqayna insha allah jaaniska ka faa'iidaystaan. Waqtigaad soo gashay oo ahayd iminka muddo laga joogay ilaa dhowr toban sano ka hor iyo maanta, farqi intee le'eg baa u dhexeeya dhinaca fahamka badda ee bulshada? Wallaahi berigaas xataa gaadiidku wuu yaraa. Gaadiidka marka foolfayaashana wadano ma jirin, lama aqoonin. Hawaadi yarar baa la isticmaali jiray, baraf ma jirin. Barafka xataa waxaa ka keeni jiray burco, barafa lagu shaqo tagaa bal bari laga shaqeeyo burco. Markii horeysay gamuud baa shirkad yar keenay. Hadda maanta waxaa ku yaala lix shirkadood meelahaas. Hataa ku dheer shirkad baraf aan lahayn hadda furayaa keenay oo san dhuxsaar kusii kordhiyo ma barafa. Marka waxa weeyaan dee xaaladaas hore waxay ahayd barafka bulcada keeni jiray. Maanta lix warshad ka furiyay magaaladii, gaadiidku berigaas aad buu yaray, imika ilaa lix boqol ilaa saddex boqol oo gaadiid oo waaweyn baa jooga. Marka waxaa arki dareemaysaa dhaqaale uu kobcay, dadkii maganaasaa dadki kalluunka xitaa barteen, xataa berigaas kalluunka lama aqoonin. Haddana imika meel kasta hargeysa ka mid a sareebad kasta intaasoo kalluuna ku yaala. Marka isbeddel weyn baa dhacay oo dadku way fahmeen, way barteen, aad buu waqiiqad. Waxaan garanayaa burco aan kalluun ba aqoonin, burcoonta ugu badan kalluunka shiilamaatan ku barnay, laftaan uga saarnay, waan u shiilay, way barteen. Hadda sida loogu cuno wadyaabas. Marka insha allah aad buu kornay, waana chance fiican weye. Insha allah hadda qof kusoo biira de dadkii oo diyaarsano iyo dhulkii wax dhiganaya, hataa meel kalluunka la dhigta ma jirin. Marka hadda feer fiisho kale waa kalluunka dhiganaysa.